iyadoo magaalada dhuusamareeb ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah hoggaamiyaasha Soomaalida oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ayaa wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan waxa uu maanta ka jeediyay kulanka golaha ammaanka ee qaramada midoobay warbixin ka hadlaysa xaaladda dalka Soomaaliya James Swan oo khudbad dhowr daqiiqo socotay u jeedinayay kulanka golaha ammaanka xubnihii ka qayb galay ayaa ka hadlay arrimaha ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka xiriirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo arrimaha ammaanka iyo bini'aadanimada Iswoon ayaa sheegay inay aad ugu walsan yihiin kana xun yihiin maqnaashiyaha shirka dhuusamareeb ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland maadaama loo baahan yahay ayuu yiri nidaam doorasho oo heshiis lagu yahay inay gaaraan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya Ambassador James ayaa sidoo kale sheegay in khilaafka dastuuriga ah ee jira kana jira Soomaaliya looga gudbi karo wada hadal iyo heshiis loo dhan yahay maadaama aanay jirin maxkamaddii dastuuriga ahayd ee arrintan go'aan ka gaari lahayd mudaxilaadka baarlamaankana uu gabaabsi yahay sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in la helo doorasho heshiis lagu yahay arrimaha ammaanka mar uu ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in isbeddel laga sameeyey howlaha la xiriira ammaanka Soomaaliya waxa uuna soo hadal qaaday qabsashadii magaalada Janaale ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo sidoo kale gacan ku haynta deegaanadii horey ay u qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan ka heliya kuwa AMISOM. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay ugu dambeyn in la helo nidaam siyaasadeed oo heshiis lagu yahay islamarkaana looga gudbo marxaladda kala guurka ee dalka. Dhinacyada ku shirsan dhuusamareeb ayuuna ku bogaadiyey inay ka mira dhaliyaan kulankooda iyada oo walwal dhinaca kalena laga muujiyey maqnaashaha madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee shirka dhuusamareeb 3. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa ka digay cawaaqib xumo ka dhalata dib u dhac ku yimaada xilliga doorashooyinka dalka Soomaaliya. Umar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo haya. Kulankan oo ay soo xaadireen hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee maanta lagu qabtay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho waxa ujeedadiisu ay ahayd mid looga hadlayay qaabka loo wajahayo waqtiga kala guurka ah ee dalka uu marayo maadaama xilligan marxalad siyaasadeed oo aad xasaasi ah ay dalka ka taagan tahay talada odayaasha dhaqankana aan laga marmin marka ay xaaladda halkani soo gaarto gudoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Soomaaliyeed Maxamed Xasan Xaan oo ugu horeen kulanka ka hadlay ayaa isaga iyo xubnihii kale ee hadalka ka daba qaatay waxay isla meel dhigeen in ay rajeynayaan in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo iyagoo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii doorashada waqtiga loogu talagalay ay dhaafto saad ogtihiinba shirara laba shiraa waxay ka dhacday hadda ka hor dhuusamareeb caasimadda galmudug shirka koowaad iyo shirka labaadba waa mubaarakeynay waa taageernay waxayna ahaayeen kuwa hididiila leh dadkuna ay u soo dhaweeyo Soomaaliyeed meel ay joogaanba iyo weliba beesha caalamka midka hadda ka socdana oo qaybti saddexaad ama shirki saddexaadana waxaan ka rabnaa sidaas oo kaleeto waxaan ka rabnaa inay ka yimaadiin ummadda Soomaaliyeed wax u noqon kara toosin wax u noqon kara xal wax u noqon kara samatabixin waxaan ka rabnaa inay ka timaado doorasho loo dhan yahay la wada ogol yahay xilligeedan aan dib uga dhicin kursi jeclaysiga iyo shaarka iyo suudka intaad iska daydaan doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo laisla ogol yahay maalin lagu darin waddanka haloo itaqaadu haloo horseedo annagu haddaan nahay odayaashii hawiye xamar waxaan leenahay doorashada waqtigeedii ha ku dhacdo yaan laga daba marinin colaad ma wadno waxaan marka faraynaa Soomaali inta maamulkeeda ka haysa magac kasta ha lahaadaane inay nabadda nala daadihiyaan annaga aan wadno waxaan mar saddexaad faraynaa inta xukuumadda haysa in ay doorasho xaq iyo xalaal ah u diyaar garoobaan waxaan ku baaqaynaa ku adkeynaynaa carabkeenna in dalku 4 sanoba mar doorasho la qabto oo maanta doorasho wadar ogol ah la qabto waxa damaca ah iyo kuraas jeclaysiga iyo isku adkeynta iyo
wax ay soo kordhinayaan laba arko markii kulanka uu soo dhamaaday kadib ayaa warbaahinta loo aqriyay nuxurka qodobada ugu muhiimsanaa ee laga soo saaray warmurtiyeedka ka soo baxay kulankan kow odayaashu waxay adkaynayaan in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo taas oo ah doorasho la isla ogol yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo dowlad goboleedada labo in afartii sanaba doorasho dhacdo waa waxa keliya ee bulshada soomaaliyeed heshiis ku tahay si loo dhowro wadajirka dalka iyo dadka soomaaliyeed waa in madaxda dowladda federaalka ay xil iska saartaa in aan laga weecin waddadaas saddex waxaan soo jeedinaynaa in loo dhabar adeego shirka dhuusamareeb saddex si loo gaaro wadar ogol doorasho uga dhici karto dalka lagana feejignaado dano qaas ah kuwaas oo burburin kara shirka dhibaatana u horseedi kara dalka iyo horusocodkiisa afar waxaan ka digaynaa iskuday kasta oo madaxda dowladdu ku raadinayso muddo kororsi haddii ay jirto cid ku fakaraysa waqti dheeraysi waxaan leenahay waa arrin lagu hungoobi doono wixii ka dhashana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta ciddii ka shaqaysa shan waxaan bogaadinaynaa taageerada beesha caalamku had iyo jeer la garab taagan tahay ummadda soomaaliyeed waxaana ugu baaqaynaa in ay sii wadaan ama sii wadaan garab istaagooda inta dalku isku filnaansho ka gaarayo عمر محمد صومان يونيفرسال تي في مقدشو ادو ما سيوريها عمر صومان افرتن ايو سدح سنه كدب وحا مغالدا جيجيغا لغو قبتي مناسبه لغو حسيه حسوقي اي عيدمدا حسوقي اي عيدمدا ايثوبيا كغيستين بورتا كارامردا سنه كمركو اها 1977 يدو ان الى حد لهينين قياسه رسميه اي ددكي شعبكا اي هلكاسي لغو حسوقي ayaa qaybaha kala duwan ee magaalada Digjiga waxay isugu yimaadeen kulan arintaasi lagu xusuusanayay Ahmed Najashi ayaa warkan inoo soo diray munaasabadan wuxuu sii xusuuqii loo geystay shacabkii maatid ahaa ee lagu xusuuqay magaalada Digjiga ayaa lagu qabtay dusha sare ee buurta Karmada xusuuqaas ayaa dhacay 19kii Agoosto sanadkii 1977 kadib markii ay magaalada Digjiga qabsadeen ciidamadii magista xeelmarin oo dib ka soo laba kaciyay ayuu gacan xoogan ka helay midowga Soofiyeeti iyo xulfadiisi waxana ciidamadii Soomaaliya dib loogu saaray goobaha ay qabsadeen xuska maanta loo sameeyay dadkii la xusuuqay ayaa waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah ururada siyaasadda deegaanka Soomaalida wax garad dhinacsato iyo dad kale oo goob joog u ahaay maalinta u dhaa xusuuqaasi Abshir Axmed Haashi oo ka mid ah dhalinyarada soo qabsay madashan ayaa sheegay in goobo kala duwan loogu geystay xusuuq shacabka Soomaalida iyagoo aan loo kala soo cunin midab iyo sanjiyad masuuroobay laba sanadood horteed in taariikhdan oo kale aynu ka shanqarinno ama aynu kor u qaadno waxaynu maqlaynay suugaantii iyo gabayadii xorriyadda ku salaysnaa taasna waa mid waqtigeeda leh mudan inaan ilaahay ku shukrino guusheedana inaynu si u diyaar garowno hanashadeedana ay mudan tahay Professor Cabdi Xaash Axmed ayaa tibaxay in isku duubnihi lagu soo kama karaayo gumaadka isla markaasna wada noolaanshaha qoomiyadaha kale ee deegaanka Soomaalida degan la ilaaliyo dadkeeni la xasuubay 3-4 sano ka hor meelaan halkan ka fogeyn oo la yiraahdo Goldiig ayaa lagu baabiiyey cashar fiican bay noo tahay inaan wax ka baranno ma gadoodayno laakiin garaad baan isticmaalaynaa inaan aanay arrintaasi dib u dhicin taariikhdu waxay ina baraysaa taliskii waqtigaas dalkan ka jiray inuu ahaa mid nacangaga kaliya talis ah khaas ahaan u diyaar ahaa inuu baabiiyo ummadda Soomaaliyeed suldaanada iyo waxgaradka ka qayb galay ayaa sidoo kale munaasabadan hadal ka soo jeediyay dhibaatooyin badan baa soo maray dadkeena waxa nasiib darro ah inaynu waxba ka bilaabi kari weyno oo mararka qaarkood kii dhibka geystay la xuso waxa aan aad ugu hanweynahay maanta wax badan baa naga qabiyaa ujeedadayadu see laakiin marnaba ma aha haddii aanu anagu shalay ooyeynay oo aabbayaashii la dilay berritoole inta aan gadoodno in dad kale caruur kale aabbayaashood la dilo oo iyagu ooyeen marnaba ujeedadeedu ma aha ujeedadeedu waxa weeyaan in cashar laga barto dadkan alla isbaday ee wada degani shalay haddayn ma ooyeynay berri inaynaan ooyin oo aanay noqon kuwa aynu godobo isugu qaadno oo aynu isku gowracne kuwa aynu isugu garawno oo aynu isugu soo dhawaano oo wixii qarada inaga dhacay aynu ku saxno
بورتا كارمرو أي واحد كده عيد قال كي وقت كعيد ماذا سومالي ده يكون سوق قادم جبر كسومال قلبه محمد سياب بره مدحوني هروح السومالية أي حل جالس الشيء نور كدول ده عنك سومال ده ويهرب السومالية ده سلمر كاسنا يوتيوب يحوك كويس طو أنا حسون مدن إن نور بلاط كهر مجال عبد السابة أي كحسين أسكرتي يوتيوب يعني كه أكيد قبل ده قال كيس كل سجال بقول تدواتي دوبدي حس أي وما قدرن جوش كارمرو مناسبة دني أي أهتي وهرسي أو لو حسيي حسوقي لو جيست الشعب كي ماتد هاي لو حسوقي مقالة تشجع أحمد إبران أحمد نجاشي يونيفرسال تي في تشجع مركنا كينيا سروكا قيمها دولار كا أي سامين كوية شيء جناسيجا معيشة حافظة إسلي مقالة نيروبي وريه هنا مقالة سي أي سوشيغا إن قيمة كرر وكوية ميد راشين كا قوتل دروري كا أي وحيابها كلا أي استعمالان dadka ku nool xafadaasi maxamed arizona ayaa warkani noo soo diray waxa saray u kacay dollarka dalkani kenya waxaana boqolka dollar lagu sarifayaa maanta 19900 lacagta dalkani kenya ah halka markiisi hore boqolka dollar lagu sarifi jiray 19500 oo kenya shilin ah sara u kaca dollarka ayaa saameyn taban ku yeeshay iibka maciishada sida ay noo sheegeen ganacsatada ka shaqeysata gadiidda raashinka jumlada iyo tafaariiqda ah aniga oo ah magacayga Zakariya Nuur Maxamed waxaan rabaa inaan ka hadlo maciishada iyo sarokaca dollarka waa isku xiran yihiin oo waxa waaye alaabaha inta badan waxaa lagu soo gadaa dollar dollarkiina maadaama kor u kacay waa aad ayuu noo saameeyay saameyntaas oo ah in alaabta ay kor u kacday نجا أه جناستها إسلي جارهن فوركا دكان ك مجلس إسلي هذا سونار هرسيلس وحنا ولع كغبنا سروكا دولار ك دائما معشدة أدو كعب واجرتها وح وي وح إمانة يو ضد كقسم كأني علبتي بيع هرأي قنن مركي متغنى دولار كي قليوبي شجينا وقليوبي بيع وكي غنى بيع نهن مركل الله شجوه وفكوا قلنا يروح اللي هاي sidan ma ahan iyo sidan sida u dhacday waxa anaga keenana maaha waa sarokaca dollarka aad oo weyn iyo aad iyo aad maciishada dollarka aad u saameeyay anaga hadda waxaan soo qaadanayna alaabta ganacsiga ama loo kale dollarka aad iyo aad buu macnaha uu keenay arqabad aad iyo aad weyn uu keenay marka sheyga meesha markii hore qiimihiisu uu joogo u ahaa maanta marka soo qaadanay sidoo ka bedelay qiimaha uu ku darsamay marka dollarka aad dibaato aad iyo aad weyn uu ku keenay هاها زايد هذا وين وايو قفك من هذا ك قيمة وشلة كايا جدا جرا مركو ما أنت كالو كل ما قيمة كدوان واتكو ده دو ده سان وايو قيمة هرو وكايا برتاي ما أنت واتكو درتاي مركا تاس أوجد قفكي وحين قنا سائنا كودا مرونتان أما ما ركتا وقيمة بح لبات هذا سونا كان تي دولار كينو سارو كاح محمد أريسونا تي في عالمي جا يونيفرسال مجال دا عاصمة دا نيروبي حرونتا دالكاني كينيا قدوميها حزبيغا هايان عبدي حبيب ورسامي او سعودال كومر يديغا نكامي دا بونتلان ايا لغسو دوويي مجال دا قرلو حرونتا قبلكا كركار مصطف سائل حسن ايا وركن انو صدري عبد الحبيب ياسين ورسامي او مشرح مضحوين الصومالي لواكم كوي لغاتان احنا قدوميها حزبيغا هايان aya si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkar waxana booqasho ku tagay xarumaha dawladda gaar ahaan xarunta degmada halkaas uu ku soo dhaweeyay duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan duqa ayaa gudoonsiiyay musharax shaada sharaf oo ku mutaystay sidoo uga qayb qaatay gurmadkii fatahadii Qardho waxa farxad noo ah maanta inuu soo booqday Cabdi Xabiib Yaasiin oo ah gudoomiyaha Hayaan xisbiga Hayaan oo runtii qayb libaax la ka qaatay xilligii adkaa ee magaalada Qardho ay ku soo fatahayeen biyihi gudoomiye aad baan u mahadsan tahay runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan soo booqdo magaaladii magaalada Qardho magaalada qadiimiya oo saad dhammaan ummadda Soomaalida ay ogtahay taariikhiga magaaladii xadaaladda Soomaaliya oo aan waqti la qaato gudoomiye Cabdi Saciid iyo bulshada inteeda kale aad baan ugu faraxsanahay waxaan kala ku hadlayaa anoo magacaygana waa ku hadlayaa magaca xisbiga hayaana waa ku hadlayaa magaca qurbajoogtana waa ku hadlayaa runtii si dhab ah uga qayb qaatay fatahaadda ka dhacday magaalada Qardho
gudoomiye waxa ku mahadsan tahay sababtoo ah adiga mas'uul ka aha in arintan ay gaarto bulshada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto warbixintii iyo hadalladii iyo aragtida ii sheeg warbaahinta soo gudbiseen sidoo kale musharaxa wuxuu booqday xarunta gobolka Karkar iyadoo halkaas uu ku soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Karkar Saciid Maxamed Faahim waan ku farxsanahay Cabdixabiib sidaan loo sheegay oo aad ahayd waxa ahayd halkii markii dhibaatooyinku ay ka dhaceen daadadkii ku soo fatahmay qardho ragii u soo gurmaday oo garanaysa dhaqaalaha kaga soo qayb qaatay gudoomiye aad baan kugu mahadcelinayaa runtii aad baan ugu farxsanahay inaan soo booqano xafiiskaaga waxaan kala ku faraxsanahay inaan albaabada noo furteen waliba waqti gaaban oo maaragtay runtii aad u gaaban baan idin soo wargelinay barricade-ka la qaado inaan halkan insha Allah xafiis aan ku yaalano maaragtay sheek si joogtaan u wada shaqeyno Musharax madaxweyne Soomaaliya 2022 Cabdixabiib Yasiin Warsame ayaa hoyga u magaalada Qardho ka degan yahay ku booqday Boqor Burhaan Boqor Muuse meelaha kale uu booqday musharaxa ayaa waxaa ka mid ah xarunta wasaaradda maaliyadda halkaas oo ay gudiga gurmadka qardho ay ka wadeen qaybinta lacagihii gurmadka sidoo kale wuxuu booqday musharaxu xarunta ciyaaraha ee gobolka Karkar 700 dadka ku jira xisbiga waxay u badan yihiin dhalinyaro iyo dumar marka de maqaamka noocaas ay dhalinyaradu ii leeyihiin anigu waxaan isku tiriyaa dhalinyarada cuslaatay musharax waxaan ku rajaynaynaa insha Allah adoo madaxweynaha inaan kugu soo booqan doono filla Soomaaliya haddaan nin dadka qarsoomay miyey haday dhiweysa ku garan maayo anu dadku wax baan dheeraa waxaan rajaynayaa iridkaaga filla Soomaaliya inaan liga celin Mustafa Saal Maxamed Xasan Universal TV magaalada Qardho jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood ayaa qabatay munaasabad dhigirigelin ah oo ay ku qalin jabinayeen ku dhawaad 120 arday. Wariyaheena magaaladaasi ayaa warkan inoo soo diray. Munaasabad ay ku qalin jabinayeen ku dhawaad 120 arday oo dufcadii 13aad ay ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood oo baratay kulliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacaddaasi ayaa lagu qabtay hoolka jaamacaddaasi waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta waalidiin waxgarad maamulka gobolka Sool iyo ismada gobolada Sool sanaag iyo cayn ugu horeyntii waxa munaasabada afray maamulka jaamacadda Nugaal ugu horeeyay professor Lofool iyo Cabdinaasir Abushebe oo ka warbixiyay marxaladii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay lodkii 13aad oo jaamacadda ka qalin jabiyay baa tihiin konton iyo shan hablood iyo konton iyo toddoba wiil baad isugu jirtaan jaamacadaha deegaankan aynu degannahay afarta jaamacadood ee ugu horeeya ee publiga ayaynu ku astaysanahay waa jaamacadda Nugaal waa jaamacadda Burco waa jaamacadda Hargeysa waa jaamacadda Camuud waa afarta jaamacadood ee publiga loo aqoonsan yahay ee ugu sareeya deegaankan maanta aad ku qalin jabinaysaan magaca Soomaali labaatanka jaamacadeed ee ugu horeeyaad ku jirtaan jaamacadda gudoomineysa oo hoggaanka jaamacadaha sanadkii tagay iyo sanadka haysana waa jaamacadda Nugaal weyn soddon iyo toddoba waddan oo bariga Afrika Central of Africa East Africa iyo asan dadkaas waxaynu haysanaa hantidaas aynu haysanaa maalin aynu meel aadna ma joogno maalin meel kale loo hanqal taagan ma joogno maalin aynu isku filannahay baynu gaarnay ardayda dhammaysay ilaa haddeer marka lagu dooro 112ka maanta qalin jabinaya ardayda digriiga koowaad ka dhammaystay jaamacadda waxay marayaan 1020 arday waxaa ka qalin jabiyay oo iyaguna qaatay diplomooyin aan degree gaarsiisnayn 1 sano iyo wixii la mid ah 2 sano arday 1600 ah waxaa dhamaystay postgraduate waxaan idin leenahay dhammaan gabdho iyo wiilba intay qalin jabisay hambalyo 4 sano oo dagaal oo xiriir ku soo jirteen maanta inaad qalin jabisaan oo
waxbarashada aad ku jirteen meeshii ugu dambaysay griigii ilaahay waxaan idinka baryaynaa ilaahay idin barakeeyo cilmigiinna waxaan u baahannaa insha allahu tacaala in waxbarashada lagu dadaalo hore loo sii wado qofkaan hore u sii wadana intuu bartay inuu maadooyin takhasus kale iyo dibloomooyin kale ka qaato si uu u ilaaliyo hadhow imtixaan baad galaysaa imtixaanka inaad wax ka keenta runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay 112 arday inay maanta ka qalinjabiyaan iyadoo dhowr boqol oo ardayna oo hore uga qalinjabiyeen waan ognahay jaamacadda Nugaal markii la aasaasayey sida uu brofesoorku sheegay ragga iga dambeeyana ay sheegi doonaan sidii loo aasaasay iyo taariikhda ay soo martay waynu garanaynaa raggii caqligaa keenay ee xigmaddaa keenay ee waxa weeye fikirkaa keenay ee culimmadeennu ugu horayso deegaanku iyo aqoonyahankeennu iyo raggii waaweynaa ilaahay hau naxariistee ee aad buu maasan yahay wariyaheena warkaasi nooga soo diray magaalada Lascaanood. Warka caalamka ayaad weli daawanaysaan. Markana wararka Muqdisho aan dib ugu soo laabanno. Waxgaradkii dhalinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen waxa ay kaga hadleen maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan xilliga kala guurka ee maamulkaasi maadaama mudaxileedkii koowaad ee maamulkaasi uu hadda gabagaba yahay. Waxayna dalbadeen in xuquuqdooda siyaasadeed laga siiyo dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle dhowaan loo dhisi doono. Wariyaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo eegaya. shirkan oo ahaa mid looga tashanayay dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle isla markaana ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro ka soo jeeda beel ka mid a beelaha dego degaanada Hirshabeelle ayaa waxaa ka qayb galay Salaadiin, waxgarad, haween, dhalinyaro, aqoonyahan iyo marti sharaf kale. intii uu socday kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii ay uga heli lahayd xubnaha ay ku leedahay beeshan dowlad goboleedka Hirshabeelle isla markaana ay doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle waqtigeeda aan dib looga dhigin. ugu horreyn ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey Salaadiinta, dhalinyarada iyo haweenkii ka qayb galay kulankaasi. aniga waxaan ahay dadkii Hirshabeelle ku aasaasay beledweyne u geefay 6 bilood kadibna xeradii jumhur soo galay beesha baada cadda waa Hirshabeelle cidda dhista waa ayaga diyaaradii ugu horreysay ee beledweyne kasoo degta oo joor soo degta baada cadday ahayd beledweyne ka nimid markaan ka caroonay jumhur oo aan tagnay markii caasimadii nagala qaaday oo tikaratadii madaxweynaha ay ku soo baxday nagala qaaday ergo gacanaha ay ugu taagan oo nagala qaaday kabeel ahaan annaga waxaan dareemaynaa oo halkaa nooga maqan xuquuqooyin fara badan ay ka mid tahay 2 xildhibaan oo dastuuri ah in aan la'nahay ilaa hadda meelna lagu sheegin sidoo kale waxaa inoogu maqan halkaas digreeto madaxweyne caasimadii lagu magacaabay in laga soo horjeestay islamarkaana cod loo qaaday oo dad danaqaase kale iyo diidan dhismahaas maamul goboleedka Hirshabeelle inay sidaas sameeyeen xaqi aan ku lahaynay ilaa haddeer ma aanan helin 4 sano waxaan u joognaa maanu aamusnayna waxay ahayd Hirshabeelle ayaa lagu kala tegin waxaan intaas ka warsugaynayna inay ummadda Hirshabeelle ay garato xaqa ay ku leedahay beesha baada cado ee maamul goboleedka Hirshabeelle waxaan nahay qoomiyad aad u weyn degta gobolka dad aan ku lahayn deegaan ama ka dega hal degmo ah xuquuqdoodii ka helay annaga oo 99% ka degno oo canshuurta laga qaada aan ognahay inaan maanta xaqeenni ku weyno oo caasimadii aan weyno oo xildhibaanadii aan ku lahayn iyo asaan qaybsiga aan ku lahayn aan ka weyno muddo 4 sano haddii nalagu xaq dhowri waayo haddeer annaga waxaan diyaar u nahay inaan xaqeenni dhacsano cidna marti uguma nihin. gabagabadii Cabdiraxmaan Cali Maquul ayaa warmurtiyeed laga soo saaray shirkan u akhriyay warbaahinta. kow beesha baada cad waxay ku baaqaysaa in doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle ku qabsoonto waqtigeeda sida ku cad dastuurka oo qeexaya 4 sanaba in mar la qabto doorasho. labo beesha baada cad waxay soo jeedinaysaa in la dhaqangeliyo dastuurka lana dhammaystiro tirada xildhibaanada ka maqan beesha oo kaalin weyn ku lahayd dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. saddex beesha baada cad waxa ay u baaqaysaa in la qabto dib u heshiisiin dhaba taasoo muhiim u ah dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. afar beesha waxa ay xasuusinaysaa saamilayda
إن عاصمة هير شبيلة بولا بورتو أي كسوة بحدة ديكروتو مدحوينو بشي ديسمبر لابدو كنتواني شانتي يدو بيش تيح قلينيسو إن لحلو مامو اللودن يه وحاي بيش موجيسي مسولية دوين إن لحلو مامو القبلات رسمية حسي يشي لما داقن قلين هشيسيو مهيمة أو دستور كوغورن محمد علي وهلية يونيفرسال تي في مقالة مقدشو hay'adda gargaarka ee Maamacaasha Foundation ayaa dib u dhis ku sameysay dugsi lagu barto Qur'aanka Kariimka kaas oo ay ka faa'iideysan doonaan ardayda Soomaaliyeed ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir Cabdi Axiis Ibraahim Axmed ayaa warkan ino haya Bismillaahirrahmaanirrahiim yusabbihu lillaahi ma fis samaawaati wa ma fil ardi الملك القدس العزيز الحكيم muqaalka maanta ee dugsi quraankan waa uu ka duwan yahay kii hore waxaana lagu sameeyay dib u dhis casri ah iyadoo la dhirir iyo baaxadba loo dhisay dugsiga dugsi quraankaasi oo ku yaala xaafada Horseed degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho waxa dhismihiisa fulisay hay'adda Maamacaasha Foundation ee fadhigeedu yahay magaalada London ee waddanka Britain ardayda dhigata dugsiga oo ku faraxsan dib u dhiska lagu sameeyay dugsigooda ayaa luuq aad u hersareysa ku akhriyay quraanka kadib markii maanta loo qabtay munaasabad dib loogu furayay dugsigooda oo dib loo dhisay taas oo ay ka qayb galeen مسؤولين كسعوتي هاي أدما معاش فولديشن أو كتبه دا قرآن كريمكا أرضي دا أقيبيي بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم معلن كديغا دوكسي قرانكا ايا اوغو مهد عليي هاي اداما معاشا يعيد كاستا اوغا عنكا جيستي ديبو ديسكا دوكسي اسي الله سبحانه وتعالى كدب وحانو مهد عليينا دادكي دوكسي عن دستي oo ka sida wanaagsan oo qayb qaatay ismihiisa aad ma imba aad bay mahadsanihiin oo ugu horeeyay gabadha loo yaqaan Xaliima Hussein Sheikh Muhammad iyo qoladii kale oo idana mashruuca wakiilka mashruuca fuliyeen Maamacaasha Foundation Maamacaasha iyadana aad bay mahadsanihiin waxaan u sheegayaa insha Allah dadkaasi wixii ay la baxeen ما تغنايي وحكا غير بدن ايه اللي يعني سيدو إلهي قرآن كسوكو شاقي الله وحلو ما فقط من شيء فهو يخلفه الله وحلو واحد بحسان بدل كيسا إلهي كينيا شيخ محمد جرير او كمي ده هاي أدى ما معاشا ايا شرحايا إدى قعانتك جيسة ديبو ديسك دوكسيغاسي او ديسمهيسو اي فلسي هاي أدى ما معاشا فولديشن دوكسيغان قرآن كأونجوغنو وحا وقفتاي oo maaragtay xawhay ilaahay dartiisu waqfatay oo nafteeda iyo awlaadeeda iyo kulli maaragtay ahalkeedo dhan waqfatay Xaliima Hussein gabadha la yiraahdo Xaliima Hussein waxaan leenahay ilaahay adduunyadeeda iyo aakhiradeeda ilaahay ugu kaalmeeyo dugsigan waxa shaqadeeda fulisay muassasa Maamacaasha Foundation waadi aad muassasa Maamacaasha Foundation wax badan ayay qabataa ama dugsiga Qur'aanka ama masajidada ama agoonta ama ceelasha maaragta masajidada loo waqfa wax badan ay qabataa Daasiis Ibraahim Axmed okay TV Universal magaalada Muqdisho halka doorkaasi ka daawanaysan waa TV Universal markana wararka caalamka la tarii hore ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump Steve Bannon ayaa loo xiray arrimo ku saabsan waxaa marayn la xiriirta lacagii lagu dhisay darbiga u dhaxeeya wadamada Mareykanka iyo Mexico. Steve Bannon iyo saddex qof oo kale ayaa lagu eedeeyay in ay musuqmaasuqeen ama khiyaameen lacag boqolaal kun oo dollar ah kuwaasi oo qayb ka ahaa dhismaha darbiga u dhaxeeya Mexico iyo Mareykanka.
olaha lagu dhisay derbigaasi ayaana gaaray lacag $25 million sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee Mareykanka. Waxaa la sheegay in Stephen Bannon uu helay lacag gaaraysa $1 million iyada oo lacagahaasina la sheegay inuu isticmaalay kharashaadkiisa shaqsiga iyo arrimaha isaga u gaara. Derbigan dhismihiisa ayaa loo maray olole lacago lagu ururinayo kuwaasi oo dadyo kala duwan ay ka qayb qaateen, maadaama uu ka mid ahaa ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee xilligii ololaha doorashada Mareykanka ee madaxweyne Donald Trump ee sanadkii 2016. Sidoo kale Andrew Struis oo ah kusimaha xeeraaliyaha xaafadda Koonfureed ee magaalada New York ayaa sheegay in Bannon, Brian Colvidge iyo Andrew Badalotto iyo Timothy Sheehan ay musuqmaasuqeen lacag $100,000 ah iyaga oo u isticmaalay arrimahooda gaarka. Waxaana la sheegay in sidoo kale ay sameeyeen waa waraaqo been abuura oo muujinaya in lacagtan dhismaha derbigaasi lagu qarash gareeyey. Arrimahan ayaa waxa ay noqonayaan kuwii ugu horreeyay ee soo baxa, waxaana la filayaa in Bannon maxkamad la soo taago. Guud ahaan warkii caalamka oo aad ka daawanaysaan TV-ga Universal waa naginta. Tani warkan mid la mid intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.